odayaashan iyo wax garadka oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen maayarka magaalada Berbera Cabdi Shakuur Ciidin oo ay sheegeen inuu ku haysto dhul ay iyagu lahaayeen waxayna fariin u direen xukuumadda Soomaaliland oo ay ku baaqeen inay arrintooda hoos u eegto madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha iyo hay'adaha sharciga inaanu qayb ka nahay leenahayna dhulka ku yaala Berbera ee khilaafu ka taagan yahay khilaafkaas uu sabab u yahay ninka la yiraahdo maayirka degmada Berbera Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidin kaasoo caadaystay inuu dulmo mulkiga dadka reer Soomaaliland lahaashaa u haystaan dhulka maruku ka taagan yahay waxaanu anagu mulkinay 1984 xilligii dowladdii Siyaad Barre waxaana mulkiya Allah u naxariistay Korneyl Xaaji Ismaan Daa'uud oo ahaa korneylkii xukumi jiray ciidankii badda ee xaruntiisu ahayd Berbera xilligii madaxweyne Ciigaal Allah u naxariistay dalka lagu soo noqday madaxweyne Ciigaal madaxweynaha dalka ka ahaa waanu cashuurannay waxaana la noo sameeyey jeexistii ogolaashihii jeexista agoontii uu ka tegay ayaa damacday intanu maayirka ahaa inay wax ka qabsadaan waxay ku leen dhulkaasaanu leenahay sharcigiina waa kan waanu cashuuranaynaa waxbaanu ka qabsanaynaa wuxuu ugu jawaabay sidee baad u yeelan kartaan dhulka Berbera ku yaal waanu ku noqonnay aniga igana ka mid ahaa dadkii u tegay wuxuu nagu yidhi dhulka waxa iska leh Xaaji Ibraahin Ciigaal waan Xaaji Ibraahin Ciigaal ma leh dhulkan annagaa leh sharcigayagiina waa kan war adeer waxaad yeelaysaa adigu Xaaji Ibraahin Ciigaal laguma yidhaaye wakiilla kama yihid ummaddaadu dhaqaysaa maayirkii magaalada tahay waxaad yeelaysaa mulkigayagaan wax ka qabsanayno ogolow waxa weeyaan waa in ay shaqeeyaan hay'adaha sharcigu inay shaqeeyaan weeyaan dhulka waa laga hor mulkiyay qoladana uu siinayo ee uu ogol yahay waayo qoloba siinaya isagaaba iibinayaba dee kolkan dhinaca kale ka eego de waad arkaysaa dan baa ugu jirta weyn waxa loo baahan yahay in dadku lahaanshaasay u kala horreeyeenna dee sharcigaabay ku taallaayo dee cid naga horreysay oo meeshaa joogtayna ma jirto dadka oo dhanna waaba ka markhaati dee intii joogtay eeryadaas beriga korneylka waxa ahaa ciidanka badda ee Berbera ayuu haystay xilligaa la siiyey 48-kii dad fara badan oo ogaa wax ka ogaabaa nool maanta isaguse maba ogaba dee in cidi joogto oo ay ka warbixin karto oo ay ka markhaati furi kartana ma oga waxaanu leenahay de waxaan anu la yaabanahay wasaaraddii daakhiligu waxa ay ninkan u ilaashanaysa u eegaysa u qaban laadahay isaga xilligii Ciigaal waan cashuurannay iyo riyaalaba waa la cashuuray dhulka waanu haynaa documentkiisii oo dhan oo fayl ku jira ayaa la idin tusi karaa haddii wax markhaatiyaa loo baahdana waa la heli karaa xariir maxamed koosaar star tv